kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana hayb dacsaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a muqdisho maanta waxaa ka dhacday maxkamadeynta eedeysane loo haystay dilka ay ka mid ahaanshaha ururka daacish maamulka degmada bardaale ee gobolka bayna waxay ka warbixin halka uu maraya garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo dibu dayactir uu ka socdo madaxweynaha maamulka galmudugna waxa uu la kulmay wasiirka dastuurka iyo weliba guddiga dibuogis dastuurka ee labada gole qaar ka mid a ganacsada soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warrameen saameynta uu ku yeeshay cudurka coronaviruska maadaama soomaali inta badan ganacsigooda uu ka yimaado dalkaasi shiinaha dhinaca kalena wasiirka ganacsiga xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay bandhigyada ganacsiga ee muqdisho kusoo badanaya sanooyinka qodobada iyo qodobo kale eed barnaamijka diiradda shabeellahaad ku daawan doontaan u diyaargarooba adigu barnaamijkan ku dhaaf waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waa hagaa keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle wasiirka ganacsiga xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay bangiyada ganacsiga ee kusoo badanaya sanadihii ugu dambeeyey gudaha dalka oo tahay inaan kasoo qayb galno xafladan lagu guunaanadaayo ama lagu qatimaayo barnaamijkii gaadiidka muqdisho lagu soo bandhigayay oo runtii ah xafladii casha sharaf iyo isugu jirta shaqadii lasoo qabtay in laysugu bogaadiyo in laysugu tahniideeyo meesha looga socdo in laysku warsado runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa sidaan hore ugu soo dhaweynay iyo siday u dhacdana aad ayaan raalli uga nahay runtii waxaa kale oo runtii aan rabnaa ka wasaarad ahaan bandhigyada noocaana oo runtii dalka kusoo badanaya oo sektaro badan leh oo sektar walba uu si gooni ah uu runtii isugu abaabulayo waxayna tusaysaa ay tusaale u tahay ay yididiilo gelinaysaa dalkeenna waxa weye waa runtii iftiin waa runtii alxamdulilaahi 10 sano ee ugu dambeeyey dalkeenna horumar ayuu ku tallaabsanayay sanadkii 2019 bilowgiisa ilaa sanadkan horaantiisa waxaa la qabtay runtii bandhigyo kala duwan oo sektaro kala duwan leh waxaa marka ilaahay mahadiisa dhalinyaradeenna oo 75% bulshada ka ah oo ah runtii ah laf dhabarka dalka oo ah runtii wax soo saarkeenna ugu weyn ama human resourciga aan leenahay inay runtii ay bandhigyada noocaas ah ama aan qabanaynay ama aan runtii taabogelinay ama kuwa aan rajeynayno mustaqbalka inaan qabanno inay ayagu hogaaminayaan 100% marka dhalinyarada runtii maanta wax baratay oo dalkan wax u baratay oo runtii alxamdulilaahi markii horena markii dalkaani gumaysiga uu ku jiray ayagu u ahaa gobonimada dhaliyey ayagoo intaan ka yar intaan ka tacliin yar intaan awooddu ay ka liidato aqoonu aysan jirin maanta oo aan leenahay dhalinyaro fara badan oo jaamiciyina oo alxamdulilaahi dalkeenna uu ku faani karo oo jaamacaduhu meel walba ay ka furan yihiin dibad iyo gudaba wax lagu soo bartay runtii maanta waxaa ilaah mahadiisa inay ganacsiga ayagu hogaankay u hayaan gaar ahaan carwooyinkan ama bandhigyadan lagu soo bandhigaayo dalka oo wejiga fiican ee dalku uu leeyahay la tusaayo soomaalidana la tusaayo la dhiirigelinaayo adduunkana la tusaayo runtii gaadiidka waxaa weeye shaka kuma jiro inuu ka mid yahay
dhaqdhaqaaqa ganacsiga inuu halbowle u yahay ama uu tiir u yahay. Waxaan dhihi karnaa waa tiirka ugu weyn, waa tiirka ugu muhiimsan ee ganacsiga fududeeya. Mar haddii marka auto ay qabatay bandhigan ay ku taamayso inay sanad walba qabato, aad ku taamaysiin inaad adduunyadii aad ku soo jeedisaan Soomaaliya, haddana qabanqaabayaashu sidii ay noo sheegeen ama halkan ay ku soo bandhigeen ay xiriiro badan ay helayaan oo dibadda ah oo aan la koobi karin. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay runtii ku guulaysatay kuna howlan tahay wixii shuruuca loo baahnaa ee ganacsigeenu ku taabageli lahaa uu ku hanaqaadi lahaa. Runtii iyo siyaasadihii ganacsiga ayay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, runtii ganacsatada ah ee dhalinyarada ah ee hal abuurka leh. Marka hadday shuruuc noqon lahayd iyo hadday dhiirigelin maalgashi noqon lahayd iyo haddii dalka la maal ganacsatadeenu ama dadkeenu ay maalgasho lahaayeen iyo haddii lagu soo adduunyada ganacsatadeeda lagu soo jeedin lahaa dalkaba, intaba wasaaraddu way ku howlan tahay, wax badanna way ka qabatay. Iyo haddii loo samayn lahaa suuqgeyn, waxa muxuu ahaa badeecada Soomaalidu ay soo saarto dalkeenu uu soo saaro ama dalkeenu caanka uu yahay, hadday noqon lahayd xagga beeraha iyo kalluunka iyo xoolaha intaba. Laakiin dhammaantood waxyaabahaasi waxa weeye horumar lagama gaari karo haddii aan gaadiidka laga hormarin. Gaadiidku ma aha hadda kii awtada ama baabuurta keliya ayaa halkan ka muuqda, laakiin waxa weeye noocyadiisa kala duwan, ama hadduu noqon lahaa tareen, ama hadduu noqon lahaa gaadiid bad, hadduu noqon lahaa ama hadduu noqon lahaa gaadiid cir intaba iyo kanuulka intaba, waxa weeye waa horumarka aan tiigsanayno, ayagaa halbowla ah, ayagaana fududeeya. Marka runtii aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad ayaan raalli uga nahay. Sanadkanna waxaa noo hirgalay waxyaabo badan oo runtii Ilaah mahadiis waxa ah in waxyaabo badan oon higsanaynay oo ganacsigeenna kor u qaadi kara, oo ganacsigeenna kabi kara, oo aan isleenahay maanta haddii aan hirgelinno in wasaaraddu ay ka shaqaysay, golayaasheennu ay runtii ayagana sharci dejintu ay ansixiyeen, runtii ay meelmarna ay noqdeen intooda badan, gaar ahaan waxaa ka mid ah sharciga shirkadaha, waxaa ka mid ah tayadhowrkii hay-addiisii iyo sharcigiisii, oo aan rajaynayno dalkeennu inuu tayadhowr yeesho oo waxa dalkeenna soo gelaya iyo waxa ka baxaya iyo waxa dalka gudihiisa laga soo saaraya intuba ay noqdaan wax tayadooda runtii aada la hana qaadi kara, caafimaad ahaan iyo badqab ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba runtii dadkeenna badbaadinaya oo dhibaatooyin badan maanta u nugul. oo alxamdulilaahi waxaan rajaynaynaa marka intaas ka sokow wixii shuruuca oo adduunka aan kula dhaqmi lahayn oo dalkeenna kusoo jeedi lahaay, runtii ayagana aada looga shaqeeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii hadda ididiida leh oo laga shaqeeyey heshiis la yiraahdo MIGA oo runtii kusoo jiidaya maalgashiga caalamiga ah dalkeenna kusoo jiidaya, ama ganacsatada ama muxuu ahaa inaysan hantidooda inay geliyaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirgelinaya dalkeena inay geliyaan. Marka runtii dalka waxaa ka socda waxyaaba badan oo yidila leh, waxaa ka socda runtii wejiga wanaagsan ee Soomaaliya ayaa maanta muuqanaya oo dhinac walba leh. Marka waxaan rabnaa bandhigyada noocaana in laga yeesho runtii isuduwiddooda iyo qabanqaabadooda iyo runtii abaabulkoodu inay noqdaan mid loo wada jiro runtii. In waxaan rabnaa in hadda wixii ka dambeeya runtii dadaallo badanaa la muujiyey in coordination laga yeesho biidnillaahi alkariim. Ka wasaarad ahaan waxaan runtii diyaar u nahay inaan dhiirigelinno, soona dhaweyno. Marka waxaan rabnaa runtii bandhigyadaas la qabtay oo faraha badan oo runtii qaybo badan ama sektaro badan leh in dhammaantood intooda badan wasaaraddu waxay ku howlan tahay ama ay rabtaa ama aa qorsho u ah sanadkan intuusan dhammaan in la qabto carwo ama bandhig weyn oo ka tarjumaya barnaamijyadii dalka lagu qabtay iyo kuwaan la qaban dhammaantood oo sektarada kala duwan laga heli karo,
si hal meel la isugu keeno wax soo saarka dalka iyo ganacsigiisa kala duwan. Marka la qabanayo bandhiggaasna waxa weeye bandhigga awtada ee Muqdisho qayb ayuu ka ahaan doonaa. Marka runtii marka aad ayay yididiilo u leedahay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxyaabaha kaloo noo qorshaysa waxaa ka mid ah in meelihii lagu qaban jiray oo qarankan uu lahaa oo ay ka mid tahay carwadii qaranka, in maalin maalmaha ka mid ah ay gacanteena soo geli doonto, oo aan rajaynayno intaan sanadkan u dhammaan in carwadii qaranka la helo, si loo helo meelo ku habboon oo lagu qaban karo bandhigyadan oo runtii u suura gasho in annaga keliya annaguna aan ka soo qayb galno, muxuu ahaa meel ku habboon loo helo, caalamkuna nagala soo qayb galo oo arrin aada u ballaaran ay noqoto. Marka ugu dambeyn aada ayaan u bogaadinayaa, aada ayaan runtii ugu faraxsannahay, aada ayaan u dhiirigelinaynaa bandhigan aada qabateen. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim, sida aada sheegteen, inaad u miro dhalisaan. Annaguna way idin garab taagannahay, sababtoo hadda waan aragnay inaad wax qaban kartaan. Inaan wax qaban karno dhammaanteena waa aragnay. Marka waxa weeye waxaan joognaa marka meel aan ka sii soco karno, meel aan alxamdulilaahi waxigsanayno. Marka dhallinyarada gaar ahaan aada ayaan u bogaadinaa, aada ayaan alxamdulilaahi barnaamijyada noocaana ayaan usoo dhoweynaynaa, aada ayaan usoo dhoweynaynaa hal abuurkiina. Marka qabanqaabiyaasha iyo dadkii gacanta ku siiya dhammaantood, shirkadihii halkan laga sheegay, shirkadii qabanqaabisay, dhallinyarada halkan laga xusay, dhammaantood dhammaantiin waa aada ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay guuleysta ka sii wada halkiina. waxa weeye alxamdulilaahi Soomaaliya mustaqbalkeedu idinka ayuu ku xiran yahay, waxa weeye dhallinyarada ayuu ku xiran yahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. waxaan rajaynaynaa in nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo sektor walba, haddii ganacsigu uu hormaro, haddii shaqo abuurku oo dhallinyaradu ay shaqo hesho, haddii dhallinyaradu alxamdulilaahi dhaqaalaha ay ka qayb qaadato, in sektorada kalena ay horumarka noocaas ay gaaraan. Marka sida wasiirkii Omar uu sheegay, waxa weeye mustaqbalka dalkaani waxa weeye annaga unagu xiran yahay, gaar ahaan dhallinyarada ayuu ku xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay maxkamadeynta loo haystay eedeysane dil iyo ka mid ahaanshaha ururka Daacish. haddaba qaar ka mid ah qareenada u doodayay garmaqalka dacwadan loo haysto eedeysanahan ayaa maxkamadda ka hor sheegay. waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Daacish oo aad kaga biirtay buuraleyda Goolis ee magaalada Boosaaso gobolka Bari, adigoo qayb ka ahaa jabhadda Daacish ee ka dagaalanta Miraale, kadibna kooxda Daacish ay ku beddeleen qayb dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Muqdisho. Askarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo askari booliisa. Markii ugu horreysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. intaas kuma uusan jilcin eedeysanahay, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo oo iska celiyo askariga. Askariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaateyn, xogta iyo macluumaadka uu isaga hayo eedeysanahayna uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedeysanuhu gacanta lagu dhigo. mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waxaa lagu qabtay goobtii oo falka ku geystay. eedeysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay. dadka oo bal bulshadu ku xiriirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. ma ahay shaqsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. wuxuu yidhi sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan, wax fiican la noqday. sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. geesinimadii uu ka helay tii labaad waa maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwadiisa hadda loo fadhiyo maxkamadda sharafka leh. waxaan weydiisanayaa in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho maxkamadda, inay kidhaha ka laabato xeeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhmay keliya. waayo xuseen ayaa yala socda uu yidhi, xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? lama caddayn kartaa, lama arko,
أو شيء كرتا ساس دردد ما دام حسين أجعل له تلوهين وحلو ذا على وضع حكمه ديدي مرحومك إن عقلنا جب جبدا محكمة دين تواحة كهالي قدوميها محكمة عيد ما ذا قلبك السيدا دقيس جرمغل كل حريرة أدى لتكو أهدى سنة محمد علي محمد فارح أبو هريرة أنت أيو كدنيا هاي محكمة دا أيانا قوان كسو صار دونت وبالله تو وهكذا كان داود يقول حد داون إنسان برامج كأدي ردها شبل إمي كان بردالي ما ملكها تك ماذا بردالي يعني وحى كور بحياة هلك أو مريا جران كأدي ردها تك ماذا سأدل دعتر بلارن لوسمي عارك ماذا ما ملكها تك ماذا أي مركي كرميرين وحى لها ذين وربهنتا بالشقدي أو إنه كدق ما هني كما ملها ونش عبق المسلان إنه كسوب يعني دمي بردالي على هاي تان وريس من الرتم على هاي تان نقيب تهور المكان ودامه اللي هيوي يراي بس إني هون قوالنا إن ميلها ستة مكوي إن لباتهم قوال هيوي ميلها تكوين سلاح بقر ميتين في أنا لما أكون قوالنا إن شاء الله تعالى اللي تلنا شيء بس ده نكمل عمره ولي دوانك ديرني هو الكست أو إنه بالعو كرنا ميلي هم لما استرنا دي كل الفيل جين مقالة ولا خور مرة كدر رجعته ولي بدعي مقالة هنا جاهينا بلدك اسمي اسمه دهر قصو قاب دور نايتي براكي ولا سام بدن نايتي إلا لام بقول لكن براكو بتجمع ذك التالي وفي هالك التالي دو دميني واتي هتسرع ويا من بدلي جدي تي دي أو أسن قاب دخل هايتي بربوريني بريال كشيد شاب دخل هاي لا مي إيميل جدي تي عنوان أي يوم ساساتو بورك ما تميل مرة اسم برا هاي تان إن شاء الله تعالى بدال ابن جي يخر مرشة يأسك بالو ولي فلان لاكم فعل والنور قوي بدون تشجني مكهران ودني لكن كدولة هم ولا فدانة ولا يقلبك يقابك أو معرض البركم البرج من قوال فدي من قوال البركم ولي عندك ما يكون فرق البلد البرج لما هذا يا أي أخصاتي يا نقدر نشيا تكون تدويني مركز دي ولا فدي إن شاء الله تعالى إن لنكست أو قرب كجيسد كور قرب كجيسد إن ونيك ما أمر هاي شعبك على الميزان أتكلمني جالي تكون فرق البلد كجيد خاصة تكون فرق البلد خاصة تكون بدي على كجيدين baqana iyo yidii walaal tabartii oo wadan elbor adduun elbor idii kadu meel dekedan lahayn elbor marka maadaama degmada ku jeedan in dekedan elbor ka tahay in ka maamul hayn shacabka oo kaal meesaan inta shaqni wala faday in iyo aan garab shoo ku jeesan dalin shee dhisde mukayfadaas iyo dibadda ruugka ee lan kasta meel isoo ku jeedi lahayn hoose marka ka xisaabtamaan iyo dalku iyo liin in shacabka adeegyal shacabkeena walaan ruugnoon biryaal inaas marka wala faday kast oo kon fugal baa gujeed deegaanka soo gujeed un garab kasi in dawladda kon fugal baa Soomaali la di kulli farto shiriidi falma dagaasa madaxweynaha dawlad goboleedka dadaal id in wiina soo biyaahay marka wal faday shimbir baan laagmo booba in garab la sii in garab suruma dalkaana dhisan dib u xoreen i hormar ba isku wadna marka insha Allah taala aragay tan reer berde Allah tii wiili holi ku dararta mukhiraana wadaan la ilaahay walaan u dhamaayn in garab la sii baan in kaalmo la dhiir faa hayda san falkan waran ka baaqan khaasatan aan day atirka alboorada iyo iyo in gurmad iyo fiiryaan wala shacabka aan wali hanu raayna wa hagaagay inda wadiya wiil waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeel waxay noo soo socday qodobay kamid yihiin qaar kamid ah gacsada ku dhaqan muqdisho oo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus ka ganacsigooda bas imi ka daa igna galmudug madaxweynaha galmudug ayaa la kulmay wasiirka dastuurka iyo waliba xubno ka socday gudiga dimuqraasiyada dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka wafdigaan ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaana ay sharaf lagu sameeyay Dhuusamareeb ka halkaasii ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi ee galmudug magan ayaal wasiir
gudoomiye iyo gudiga sharafta leh dhamaantiin sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhaweyno galmudug waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiinii aad gudiyada iyo mas-uuliyiinta wasiirada u ahaydeen oo u haysteen hawsha muhiimka ah ku soo dhawaada waxaan leenahay runtii waa ididiile iyo fursad Soomaaliya maanta u dhalaalaysa in dastuurkii oo heer gabagabaa jooga dib ugu sii dastuurka lagu soo kala bixiyey dowlad goboleedyada dalka ka jira caawana aan isleenahay waa galmudug waxay u tahay diyaar si buuxda inay uga gudato waajibkeeda iyo inta ugu aadan insha allah annagu haddaan reer galmudug nahay xorriyaddii iyo dhidhibo aasistii qaranka soomaaliya waxaan ka soo qaadanay qayb libax maanta inaan dastuurka ugu hormarno jawaabtiisa iyo kasoo jawaabistiisana kalsooni waxaan ku qabnaa marka insha allahu sidii aad ugu tala gasheen hay-adaha dowladda ula wadaagaysaan shacabka qaybihiisa kala duwan ula wadaagaysaan qaybaha bulshada ula wadaagaysaan diyaarna waa laydinkugu yahay goob walba iyo si walba oo dastuurka ay tahay in loo xoogaa loo noqdo jawaabtiisana waqtiga ugu tala gasheen way naga soo gudbaysaa haddaan ay reer galmudug insha allahu tacaala dib baan uga hadli doonaa u fariisan doonaa golayaashii iyo hay-adihii dowladda sidii horeba qorshihiina iyo jadwalkiina u ahaa hadda caawa waxaan leenahay waa soo dhaweyntii waan soo dhaweynaynaa waxaan idin leenahay ku soo dhawaada galmudug oo ididiilo cusub iyo iftiin cusub u muuqda insha allah annagu dhowaan sida ogtiinbaan doorasho galnay weli howlab waaweyn oo dastuuriyan hor yaalla oo aynaan ay tahay inaan marno annagoon gaarin inay howlahaygu si habsamiya noogu socdaan dhinac walbay ahaayeen aada iyo aada waxay idin tusinaysaa sida aan diyaar ugu nahay inaan soconno galmudugna sidii uu sheegay senator cabdiqaybdiin wixii yaryaraa oo meelo ka dadabcay xiliyadii hore ay maanta tahay inaan daboolno si degdega insha allah mudanayaal soo dhawaada si nabad ah kalsooni ah niyad sabi ah ku soo dhawaada noola wadaaga sidaad ugu tala gasheen hay-adaha dowladdana ula wadaaga qaybaha kala duwan ee bulshadana ula wadaaga maalmahaad nala joogtaanna sidaanaan soo dhaweyntiina iyo niyad samidaan ayaan kugu wadaynaa insha allah galmudug annaga dameelaha kale kamaana arag soo dhaweyn weyne sidaan dowladnimada soomaaliya iyo nashaalistanimada naga go-an tahay arka annaga annagu meelaha qarannimada laga gelinayo war ma galmudug kamid maaha inaan maanta dowladnimo adeygeeda iyo saldhigeeda iyo jiritaankeedu waa dastuur dastuurka iyo dhammaystirkiisuna iyo qabyatirkiisuna waxay noo tahay guul weyn oo soomaaliya maanta ayaan leenahay waa inta yar oo ay tahay aan dhammaystirno marka galmudugna waa ugu horri jirnay waana ugu hormaraynaa aad iyo aad ay mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hagaagka intaa wadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeellaha ayaan soo gaarnay iminka haddii aan eegno ganacsada ku dhaqan soomaaliya ayaa waxa ay ka warrameen saameynta uu ku yeeshay badeecadaha laga keeno shiinaha cudurka coronaviruska oo dhibaato ba-an ku haya caalamka waxay ganacsada ay ka warrameen in ay yaraadeen badeecooyinkii laga keeni jiray gudaha dalka shiinaha islamarkaana dalka imaan jiray haddaba qaar ka mid a ganacsada soomaaliyeed oo la hadlay shabeelle t v ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay ganacsigooda noocda dharka aan dhiibiyo waa dharka dumarka sida xijaabada tobaabka tarxadaha goonooyinka baatiyaasha alaabahan oo dhan cabaayadaha waa alaabaha fashonka gabdhahii ku libistaan ayaan iibinaa
وقتی آن قیمه هوره مدو افر بیل که هر ادیبین جتیل یه قیمه مانده ادیبین انسان محافظ قوی نه حیا فرق وی نه ود حیا سبب تو آه آن درکم واقع هوره و حو کوی ماجرا رقیس آن معلوم هند محکوم ده قیمه کرر سبب تو آه درکی ول لایه و ول وای درک وای رادی سبب تو جاینا آیا درکن لکی نجرب دن آن و حیا و لبیس کوگو بدن و حلاکی نجرب جاینا een jeenana wala socotana xaaladeeda in corona virus ka dilaacay oo maratti wax dharaaqay wax kan casiis ka jirin hatta badeecadii jiray oo meeshii laga qab laga soo bixiray la ahay marka wax ku yimid qiimo koror marka waxa ku qasbanahay inaan qiimaha kordhino markii ay qiimuhu bataan ee adduunkan kala hadda oo tusaale ahaan waxa jeen bedeli jiray hindiya iyo turkiga dharkooduna waa qali lama gada karo badanaa waxa laga jiray badanaa gajisnay oo macaash laga jiray marka jeena ka yimaada جاينا علنا ده سكر عادي. بقى تعالى قوم نجيب نوش الحياة يعني بركة دوم الكوكا اللي هي جابك يسكون كان ترى هذا قيمي مركور اللي يبين جري يقيمة حد اللي يبينه يعني نوش. نيو حجاب توقف كانوا كلا هذا تصل أهان ويجي هرو حنجي جرني لويت مسيت حتى طبعا هذا محاوجر وعشان طبعا ستيد طبعا ملاحظنا قلنا عيدنا وانا صاحي سهو وادري من عيد اذا وحسك كع جرين يا هذا وحي بالله بين قيمة كرر marka kulli waxaan rajaynaynaa in maareeyta hadii meel kale aysan badeeca laga helin in sanadkan hadii si kale aysan waxu imaan ay qiimo qaalin qadoonan marka xijaabka oo kale meeqa idin jirtaa nee xijaabka xataa marka qaar 3 bar lagu jiray xijaabka dhan oo lagu gato $4 hadda wax ugu yar 4 bar waaye 4 bar 4 la gada taraxadahan oo kale hadda kuwan oo nuucada cusub oo hadda yimid $5 la gada ee waa kuwan waagi hore waxa laga jiray $3 $2 bar marka xogo qiimo korra yimiday oo nuucdan kale hadda waa $4 lastigooda laga gada nuucdan kale oo laba bar laga jiray $3 waay waxa kalifaana waa badeec laantaas lacag saymada cusub ee soo baxay marka aad ku xiranta sidoo iibka marka suuqa kugu soo galo marka nuucyada kala duwan ee maxaa ka mid ah marka aad kitsaanka dhacdo kale ee suuqdiisida tulinka marada ama ku imaato marka abaayadaha kale goonooyinka oo sada tarxadaha ee qiimahooda ka waran qiimihii 4 bil kor leeyahay ilaa qiimaha maanta lagu binaa walaay isbeddel weyn allee waxa soo isbeddelkaas walaay koos waxa leeyahay soo gelid la'aan la sheegayo maxaa lahay cudur ka dilaacay jeena awgeed ka marka sidoo u sameeyay cudur jeena ka dhacay wanaa ganacsiga Soomaaliya soo cabsi laga qabo macnaheedu soo gelista inuu soo galo dalku soo gaaraan wax ka yimaada dal shisheeye camal inuu soo gaaro Soomaaliya baqdin laga qabo waa mahadsan thank you okay qiimihii si waag hor la gadaay hadda way isbedeleen toobku waag hor maxaa gadi jirnay 18 haddana waxa gadnaa $25 sidii qofka loo leeshi markaas kale oo kor abaayada waayay hore qaar kood maxaa laga daa 38 30 hada qaar 45 dollar 38 maray marka maxaa keenay in qiimo kor noocaas u keenay qiimo kor waxa keenay xinaa cudurkii ka dhacay jeenaha maadaama anaga dharkan ka dalbajinay jeenaha marka sidee ula macaamishaan customer-ka aad wax ka iibinaysaan maadaama dadku ay sumid ahaayeen dad dheer ay ku jiraan badeecadina ay qaliyeen wallahi qabba si uu qabato wax loo gadaa dadka sumid ma ahan qaf lacag badan wataa qaf lacag yar wataa ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa dhaqdhaqaaqa sidii waayga hore hadda waa wax farq badan u dhaxay waayga hore suuq xogo waa fiicnaa hadda waa suuq waa yara waa adkaada idina way nagu soo fool leedahay oo macnaha wadankan wax badan soo galaya ma laha marka maxaa laga filan karaa qiimaha dharka isbeddel noocyada inuu ku yimaado qiimaha wallahi maxaa laga yaabaa inuu sarkac aad iyo aad inuu sii sameeyo meesha hore waa ka sii badnaana bismillaah horta marka hore waa salaamantihiin bahooyin darshabeelle iyo shaqaalaheedaba runtii isbeddel xoog leh ayaa ka jira xagga ganacsiga qayb ahaan annaga waxaan iibinno oo ah badeecada dharka noocyada kala duwan runtii isbeddelkaasi waa mid muuqda oo aan ahayn mid qarsoon tusaale ahaan shayga aan ku soo qaadi jirnay $78 wuxuu marayaa hadda $90 shayga $90 aan ku soo qaadinayna wuxuu marayaa $120 noocyada kala duwan ee dharka aad iibiso maxaa ka mid ah noocyada dharka annaga aan iibinno waxaa ka mid ah shaatiyaasha sarawiisha funaanadaha cimaamadaha iyo macawiso noocyo kala duwan ah adigoo midid noogu sharxaya sida suwaalada jeeniska oo kale imisa dhiibisa surwaalkan horta aad u joodaan waxaa la yidhaahdaa xamar weyn aa la dhahaa surwaalkan markii hore waxaan ku soo qaadi jirnay
$78 ku soo qaadi jirnay soo kaan xamarweyn aan lahaa saw jidan $78 ku soo qaadi jirnay haddana wuxuu marayaa $90 marka waxaan ka cabsaneynaa oo anaga cabsadana haysa ay tahay markuu soonku bilowdo inuu 140 gaaro oo heerka ugu dambeeyay uu noqon ka cabsaneynaa markii hore dadkii hore u joogeen waa ku go'doomeen dadkii hadda bixi lahaana ma aysan aadin waqtiguna waa gabagabo oo soonkii sankuu nagu soo hayaa hadda shaatiyadan iyo fanaanadahan oo kale sidee u iibisan si aan u iibinno maba naqaanaba qofkii wuxuu ku qaadan jiray $5 marka $8 tirada qofku ka cararaya event marka waxay u baahan tahay in qofka aad dhulka u dhigtid oo u sheekaysid oo waqti badan iyo juhdi badan aad gelisid haddii qofkaas aad isfahantaan aad wax ka garataan dad qofkaas fahmi weysaan aad waa gartay waxaan dareemaynaa insha allah ilaaha madaas leeya waa 4 bilood waxaan dareemaynaa hoos u dhac aan caadi ahayn oo waxyaala fara badan loo sababaynaayo sida jidadka oo xiran oo dadkii ay ka adeega jira magaaladan ay ka cabsanayaan jidadka xiran ay la soo adeegala ayan baan dareemaynaa dukaankan hadda aad taagan tahay waxuu ahaan jiray dukaanada aad looga adeegto oo kastamar badan ku xiran yihiin haddana waa dareemaysaa lama arki jirin isagoo faaruq haddana ma ujeeda dukaanku waa faaruq gees ila gees wax ka adeeganaya ma leh waa gartay maxaa keenaya sababta keenaysa in xaaladda sidaan isugu kacnaato ganacsiga aan aad u dareemayno oo aan islenahay waxbay ka dhibeen waxaa ka mid a jidka oo xiran iyo kolley xilliyo kale oo dadku ay kolley dareemayaan inaysan ama shaqa la-aanta dadka ahaato ama waxyaala kale kusoo koreya ahaato laakiin dukaamada aad looga adeegto waa haddana ada indhaha ku haya waa ujeeda hadda marka waxaan leeyahay dharkii ayaa waxaa ku yimid barar taasna way ka qayb qaadan kartaa oo shay walba de in uu wax ku darsamaan way ama sida muuqataba ay ku darsameen oo la qaadan karo oo daaqada laga soo bixi jiray $300 waa $350 oo dehaasoo kale tii baatiga laga bixi jiray $15 waa $20 shay kasta in wax ku darsameen waa iska cadday taas wax la isweydiinaya maaha waxaa sababu ah dee dhulkii wax laga keeni jiray oo kale ayaa xirmay oo sidii ama inta badan dadka waxay alaad keena laga keeni jiray ama dowladihii kale xitaa oo nin walba wuxuu galay inuu iswaardiyeeyo si aysan usoo gaarin bahalan cudurkan la sheegay inuusan soo gaarin marka waxaa yaraaday qaabka wax loo keeni karaa xitaa yaraatay marka waxaa daqaaliyoobayaana wax hadda soo koraymaana wixii awal gudaha yaalay waay wax lagu sii dardaraya san dareensanahay sidii cudurkan u bilowday inta laga joogo kolley adaa fahmi kara lakiin sidii cudurkan u bilowday inta badan wax soo galay way yaryihin wax markii soo rarnaa oo yimid way jiraan laakiin wax markuu bilowday kabacdi la soo raray oo yimid ma badna horta dharka horta waagi hore raqiisu lagu imaan jiray hata waayahan dambe iyo bilahan qaali lagu imaanaya sababtuna waxay tahay adeega meesha laga geyni jiray cudur lahay coronavirus ku dhacay ka dilaacay marka dadkii meeshaan jooga xagga aadi jiray waa u saamix waa inay xagga aadaan sababna amni awood dharka aan ka horta aan iibiyo ani horta waxay waa daahyo iyo shumacyo iyo waxaas joodaryaal iyo katabaana iyo miisas waxa aan iibinayana inta laguma sameeyo intaa kuraasta ka ahayn inta waxaa lagu sameeyaa kuraas iyo miisas oo keliya oo kambani oo sameeyo inta kale dibadda laa keenaa marka qiimahooda qaali nagu imaadaan qiimihii aan ku keensan jiray qiimo kor kusoo kadeena hadda waxaad inooga warantaa hadda daaha halkii daaqad oo kale imisa ku keeni jirteen niyo way kala qaalisan yihiin qaar $3 yaarta ku keeni jirnay qaar $2 bar qaar $4 bar kii $4 ahaa $5 tegey kii $3 ahaa $4 tegey kii $2 bar ahaana $3 tegey saas u kala qaalisan yihiin waxa badeecaha waxa badeecada hadda kusoo magaraa nin kasta intuu haayo kusii dhegay oo qaali sii gaday marka anaga dadkii macaamiishaha anaga isku wareersannahay sababtoo ah waynoo imaanaysaa way naga gadatay
qiimihi wa soo laabada markaas markaa soo laabada qiimihi qiimo ku doon u sheegnay marka aniga customer-ka isku dhacnabo ha sabato en qiimihi yaan dhaxlagu siiyay ku rabtaa qiimihi la ma kidi la xaqii qaliyoobeene qiimaha aad u sareeya wadankana wax badeeca soo gelisay majiraan majiraan ma jeen wax jeen ka imaan mustaqbalka uu maxay noqon kartaa sida badeeca qiimaha walaa hadina si ka xaaladu noqonin xaaladeenu ma salnaa aniga inoo suuq naga xin ma aan ku sugnaabaaday gudahan daawadayaal qodobkaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyay barnaamijka diirada shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa